bismillaahi raxmaani raxiim halkani waa sahan akademi hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha waxaanu halkan ka bilaabaynaa imtixaanayaal markaasi aan ku sharxayno imtixaanka qaranka ee markaasi fasalka form four-ka kaasoo la qaaday sanad dugsiyeedkii 2022-2023 marka bishii may imtixaankii la qaaday ayaan markaasi sharxaynaa horey maadada kemistriga ayaan markaasi soo sharaxnay qaybtan waxaan markaasi kaga sharxi doonaa biology-ga sida markaasi imtixaankan uu ahaa hadii markaasi aan eegno waa ilaa iyo maxay imtixaanku wuxuu ka koobnaa ilaa iyo 4 qaybood qaybta koowaad ayaan muuqaalkan markaasi aan kaga markaasi falanqayn doonaa oo aan markaasi isla eegi doonaa waqti ilaa haysto waa 2 saacadood sida ka muuqato instruction-ka wuxuu ku dhahay answer all questions in answer booklet su'aalahan ka jawaab ayuu ku dhahay adigoo isticmaalaya answer booklet-ka markaas lagu siinayo anaga hadda xarfaha sida imtixaanaadka caadiga iskuulada laga qaada ahaan ayaan markaas ugu shaqeynaynaa laakiin ugu imtixaankaas waxa waye waxaad markaasi leedahay answer booklet ama buug u gaar ah oo jawaab xarfka aad qaadaysid meesha markaas lagu qoraayo soo marka part 1 ayaan eegayna cycle the correct answer for the following questions wuxuu ku dhahay goobi geli xarfka markaasi saxda ah xarfkii iyo markaasi jawaabtii ayaad markaasi xagga markaasi ku qoraysaa way 20 markaas ayaan markaasi saaraa sida ka muuqato hadii markaasi aan aadno qaybta koowaad markaasi ama su'aasha koowaad waxay markaasi ku leedahay the gland that control other endocrine is called endocrine is called marka qanjirka xakameeya qanjirada kale ee aan marinka lahayn hadee waxaa lagu magacaabaa thymus gland ba ma pituitary gland ba ma thyroid gland ma mise adrenal gland way soo marka jawaabtu waa nu markaasi naqaana oo waxay tahay waa pituitary gland way marka waxa way jawaabta xarfkan iyo qaybtan ayaa waxaad ku qoraysaa maxay answer booklet-ka ayaad markaa ku qoraysaa way su'aasha labaad waxa la yiri the junction between dendrites of two adjacent neurons meesha ay ku kulmaan iskuuska ay ku kulmaan dendrite-ka oo waxa way dendrites-ka ama timaha waa arki doonaa dendrite waa kana sabirkan hadda neuron si kale markaas noogu yimid qaybtan ayaa waxa loo yaqaan dendritis soo marka dendritiska neuronkan ama unug dareemeedkan iyo unug dareemeed kale dendritiskiisa ama timo unug markaasi timo unug dareemeedkiisa junctionka ama meesha ay ku kulmaan waxa lagu magacaabaa ayuu ku dhahay koow wuxuu ku dhahay synapse labo neurotransmitter saddex wuxuu dhahay wax la yiraahdo signal across afar wuxuu dhahay synaptic cleft soo marka jawaabta saxda waxay tahay waa synapse way laba unug dareen wade meesha ay ku kulmaan waxa markaasi lagu magacaaba synapse marka lagu magacaabo jawaabta marka xarfkan ayaan qaadeynaa oo waxaan markaasi ku qoreynaa qaybta answer booklet-ka hadii aan eegno su'aasha saddexaad waxa la yiri the formation of bone from osteoblasts is now is known as samaysanka lafta laga soo bilaabo osteoblast oo heerkaas laga soo bilaabo waxa loo yaqaanaa ma osteoid ma loo yaqaanaa ma ossification loo yaqaanaa ma osteoporosis loo yaqaanaa mise osteocytes loo yaqaanaa soo marka jawaabta saxda ah waxay tahay waa ossification way marka qaybtan ayaad qaadaysaa oo waxaad ku qoraysaa way answer booklet-ka hadii markaasi aan aadno su'aasha afaraad waxay markaasi ku leedahay the type of bone nooca dabarka that holds kaso isku hayo nucleotides-ka oo hal silsilad oo DNA ay leedahay nucleotides-ku waa naqaana iyo waa adenine guanine cytosine iyo thiamine oo ya DNA markaasi leedahay soo marka dabarka isku hayo hadaba maxaa lagu magacaabaa ma hydrogen bond ba ma ionic bond ba ma peptide bond ba mise phosphodiester bond ba marka jawaabta saxda ah waxay tahay waa phosphodiester bond ee markaa noqonaysa hadii markaasi aan aadno su'aasha markaasi shanaad waxay ku leedahay a healthy complication of muscles due to overstretching is called marka dhibaatada caafimaad ee ka dhalanayso
murqaha marka si aad ah loo isticmaalo erey bixinta loo isticmaalo maxaa loo yaqaanaa ma muscle tirimia ma muscle fatigumia muscle strenomia mise muscle crampis way marka jawaabta saxda ah waxay tahay waa jabtarkii markaasi vascular system ka saddexda markaasi jabtarka koobnaa waa muscular system skeletal system iyo integumentary system kabada koobnaa way okay meeshan marka waxaa ka maqan waa the largest organ in the body waa xubinta ugu weyn jirkeena waa organ waa xubinta ugu weyn ee jirkeena soo marka xubinta ugu weyn ee jirkeena talo weyn noqonaysa ma brain ba maskaxda ma liver ba ma skin ba mise waa stomach ma maskaxda ma beerka ma maqaarka mise waa stomach ama caloosha jawaabta saxda waxay tahay jirkeena marka laga hadlayo xubinta ugu weyn waxa markaas lagu magacaaba waa skinaa lagu magacaaba liverku waa is the largest gland way waa qan jirka ugu weyn su'aashan markaasi wuxuu ku dhahay name the type of neuron shown in the diagram below waxaad sheegtaa ayuu ku dhahay nooca neuronka ee ka muuqda sawirka markaasi qaybta hoose aad sawirkan nooca neuronkan maxaan ku magacaabeynaa sida aan wada ognahay neuroniska waxay ahaayeen afar nooc marka structurekooda laga fiirinayo afartana meeshan ay noo yeelan waa anaxonic bipolar waxa waaye multipolar iyo sidoo kale unipolar ay markaasi ay kala ahaayeen waa structurally functionalina waxay ahaayeen motor neuron sensory neuron iyo intermediate ama relay neuron soo marka aan eegno dendritiskiisa maadaama ay badan yihiin jawaabta saxda ah waxay markaasi noqonaysaa waa multipolar waa neuronkan meeshan ka muuqdo waa multipolar one su'aasha markaasi sideedaad waxay ku leedahay if the sequence of AGC haddii taxanaha adenine guanine cytosine uu markaasi is a part of DNA uu yahay muxuu noqonaa habka ama codonka markaasi dhammaystiran ee messenger RNA markaasi uu yeelanayo ma TCG uu noqonaa ma UCG uu noqonaa ama UGC uu noqonaa ma UCG uu noqonaa mise GCU ayuu noqonaa soo marka jawaabta markaasi saxda ah waxay markaasi ay noqonaysaa waa xarafka markaasi ku xusan UCG markaasi ku xusan oo midan markaasi ah ayo markaasi jawaabta saxda ah ay markaasi tahay su-aasha kale ee sagaalaad maxa waaye afar beed ayuu ka koobnaa sida markaasi aad arki kartid su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay if a black cattle oo mani waxa waaye genotypekeed uu yahay bb were crossed with a white cattle oo bb markaasi loosoo qaatay genotypekeeda analyze the result of phenotype ratio wuxuu ku dhahay haddii lo markaasi markaasi black ah oo markaasi heterozygous ah lagu talaalo yani waxa waaye mid wide ah oo homozygous small ah kan waa heterozygous oo waxa waaye maxay large ah soo marka lagu talaalo yani colorkeeda marka la fiiriyo marka wuxuu ku dhahay waxaad taxliilisaa natiijada ka dhalanayso ma natiijada ma 1:1 ay noqonaysaa ama 1:0 ay noqonaysaa ma 3:1 ay noqonaysaa ma 0:1 ay markaa noqonaysaa soo marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 3:1 ay markaa noqonayaan yani waxa waaye ratio-ga markaasi ay markaasi yeelanayaan haddii markaasi aan aadno beejka maxay labaad oo su-aasha tobanaad markaasi ah wuxuu ku dhahay study da intaas waa ziyaado waaye wuxuu ku dhahay figarkan soo socdo daraasi ayuu ku dhahay kadibna indicate waxaad caddaysaa mutationka ilan mutationka wuxuu ahaa afar qaab sida markaasi meeshan ka muuqato inversion deletion duplication iyo translocation soo marka mutationkana waa soo qaadanay waa abnormal marka sheyga markaasi uu noqdo hadda tusaale a b c d e ayuu markaasi ahaa marka waxaa dhacay meeshan ayaa isbedelay d iyo b ayaa boosaskooda markaasi iska bedelay soo marka marka mutationka qaabkan uu u dhaco ma waxaa lagu magacaabaa inversion ma deletion duplication mise translocation marka jawaabta waxa waaye boosaskii ayaa la kala bedelay oo wax ziyaado ah ma uusan imaanin maadaama marka wax ziyaado ah uusan imaanin waxaan leenahay waa translocation oo boosaskii ayaa markaas loo bedelay
وهي هذه مركاسي أن إجنا سؤال شر مركاسي كوبي تبانات وحي كل هذا هي in human مركلة جوجو آدمها which pair of chromosomes is responsible for determination in males مركلة جوجو آدمها جوج كروموسومس كمسؤول كا إن لبك لا صار محوية هي ما XX كروموسومس با ما XY كروموسوم با ما YY كروموسوم با مسه كروموسومس كمركز لا يقانو أوتوسومال أما أوتوسومان أوتوسومال كروموسومس و مركز جواب الصح ده وحي مركزي أيده أي تهي وحرف كبي ومركزي XY كروموسوم مركز جوابتان أي واحد كقريسة answer booklet كان هذه مركزي أنا إجل سؤالها لبي تواند وحوكده هاي which of the following جيدا هذا هو following كي وي text error وي أما قرال مركزي قلط أو حاجة قرال كي مدوي which of the type enzymes responsible that's responsible for unwinding of double helix DNA DNA هذا سيدان وذي أغنى هاي وحي لها هاي double helix هي مركزي لها هاي سو مركز مدك مركزي unwinding كو سمعين ايو أو فرفور ايو دبركاس محال لكم مقعبا ما لايقيسا لكم مقعبا ما هيليكيس ما بولي ما وحال لكم مقعبا ما حي بولي ميس ما لكم مقعبا ميسي وحال لكم مقعبا ما حي وحليرا دو بولي مريس ميا ميسي أدنايل إسود سو مركز جواب تساحة دو حيث هاي و هيليكيس يمركان نقوان إساوا حتي مركاسي أنا إقلو سؤال ستحي تواناتو حليري which of the following represents indirect economic value of biodiversity markan ka hadlayna biodiversity ga ama sida ay u baahsan yihiin barashada sida noolayaashi u baahsan yihiin markan ka hadlayno waake waxyaabahan soo socda midka tusaayo yani inuu leeyahay indirect economic value leeyahay yani waa way qiimo dhaqaale oo aan toos ahayn mid kale maxuu markaas noqonaa ma food ba ma clothes ما كلوثين با ما فود بروتكشن با ميسي ميديسين اسوا سو مركا وحي نول لدهي بايو دايبرسيتي وحي مركاسي انديركت ايكونوميك وحي ليرا ده فود بروتكشن او انتو وحواي وحباي نو دفاعا وحواي عيايان كي نول ياشا سمتاميس بايدوين كي ليو حاكمي ده وحي نو دفاعا انتو ينكينا مركا نو دفاعا او ليرتي اي مركاسي لاليان و hadiyan igno su'aasha markaasi 14aad waxa la yiri which of the following is the largest and most complex part of the brain marka ka hadlayno qaybaha maskaxda waa qaybta ugu weyn sidoo kale uguna shaqo badan complex part markan waxa la yiraahdaa marka xubin complex la leeyahay waxa way waa xubin shaqooyin badan qabanaysa marka waa qaybta ugu shaqada badan sidoo kale ugu weyn qaybaha maskaxda markaan ka hadlayno ma cerebrum ba ma cerebellum ba ma brain stem ba mise cerebral cortex way soo marka jawaabtu saxda waan iska naqaana waa cerebrum iyo markaas ay idu ay tahay hadii aan igno su'aasha 15aad waxay ku leedahay which of the following gland is responsible for producing adrenaline hormone waaki qanjiradan midka markaas soo saara هرمون كليرادو أدرينالين هرمون كاس يعني قنجر كيسو سارو واكي ما بيتويتر جلاند با ما ثايرود جلاند با ما ثايموس با ميسي و هرمون كليرادو أدرينال واي سو مركا سيدا مقعبو آد كفهمي كرتيد و أدرينال واي و مركاسي ساقا لغا هلوم حي كليها مركاسي لغا هلوم اوكي هدي مركاسي آن ايغنو سؤاش كالي وحي مركز كله داي the main structural protein in bone which responsible for flexibility of bone is قيبتا ماما بروتين كا لسا ماما قيبتا اقوين اي بروتين اسكا تاسو اللفاها لسا سيدو كلا مسؤول كا ان لفاها اي نقدان كو فلكسيبال اه او تبع سن اي نقدان عدبا قيبتا سي محال اقوم مقعبا ما اما نوع اس بروتين كا محال اقوم مقعبا ما اوستيوم با ما هافيرسيام ما وحلي رادو هافيرسيام با ما أوستيوسايتس با مسه وحلي رادو كولاجين وين جواب صح دو حيث هي كولاجين أي مركز لقوا مجابة هدي أنا إجنس سؤالش تطبيق تمناتو حليري مش أسوء حكم كان what is a type of RNA وانا كم ده RNA which responsible for amino acids تاسو مركز مسؤول كا any good بيسو أو transportation ay ku sameeyso amino acids ka soo marka ma transfer RNA ba ma ribosomal RNA ba
ma messenger RNA ba marka jiidan noocyada RNA waa saddexdan marka midee markaas kula saxanayo markaas ku dhahay jawaabtu saxda waxay tahay waa transfer RNA ila transportation markaas samaynaysa su'aash kale STD 18 hadii markaas aan eegno xuku dhahay which of the following is an air bulleted mid kamid ah waxyaabahan soo socdo midke ah waxa markaasi hawada markaasi wasakhayay oo hawada pollutant waa naqana waa waxyaabo markaasi wasakhayay oo hawada wasakhayay domestic effluent smear ma smoke and fume spa ma agrochemicals mise oil spillage waa spillage yani waxyaabaha guriga laga isticmaalo miya ma chemicals ka oo maxay beeraha laga soo saaraba ma qiiqa iyo markaasi wax la xiriira miya mise waxyaabaha saliid laga soo saaro marka iska cadahay air pollutant waa smoke ama waxa way qiijinta waxyaabaha la qiijiyo iyo uunka ama waxyaabaha markaas hawada lagu sii daayo hadii markaasi aan eegno su'aasha 19aad waxay markaas ku leedahay the diagram below indicates the lobes of the cerebrum named the part of x waxa ku dhahay qaybta x wadahay laakin a inay dhahay ahayd qaybtan marka lobes ay leedahay maskaxda marka ka hadlayno marka qaybta oo markaasi eeda markaasi maxaa lagu magacaabaa jawaabta iska cadahay oo waa frontal loop ayaa marka la yiraahdo qaybtan lobes ah marka markaas loo sheegay su'aasha 20aad ee ugu dambeysa qaybtan waxa markaasi ay leedahay the blood clotting is responsible for hinjirinta dhiigga waxa mas'uulka ma red blood cell ba ma white blood cell ba ma plasma mise platelets waa marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa platelets marka noqonaysaa marka waxaan filaa in 20kan su'aal markaasi si fiican loo fahmay inta aan ku soo gabagabeynayna marka su'aalaha 20ka inta ku kulmi doono muqaalkan muqaalamida anigu macna Saciid Yuusuf Maxamed oo idin kaga tagay sidaa inaba diino wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.